asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu saaxiibada qiimaha badan jamco wanagsan sidoo kale kulanti wanaagsan kunasoo dhawada barnaamijkadu kula wadaagna sheekooyin kubada cagta u wada la hadlhayo sheeko cusub a ka jirta dhankaas garotrao oo ku aadan qoyska galesar famil kulan degdeg ina qaadan doonaan kadibna lagu go'aamin doona mustaqbalka manchesnir xili haatan british blloee lagu magaca sirjim radliff hogaank uqabtay on logu jiro manchesrnitr cidi gacanta udigi laeyd ama laga iibin lahay tartankan ka dhexeeya sirjim radkliff iyo qadariga biloneer lagu magaca sheh jazm in ka badan sanad ayuu soo socday

waxaan sugan doonaa markamin dhegs maalmaha nagu soo follo kulanka ay qaadaneen galeser faml oo kooxda iska leh gudiga talada ka go-do maxaa kasoo bixi doono xili si jimradli diar ya wa kasta inubiiyo i mtdgacantudigo miledi sheekadanwasoo gabagabamwld wakiis kalecusub a waba kasoo kordhindoonliya maalmo lahadalandoono kadibna ay sii noqon doontaqoyska galser famly ayaa milkiyada united gacanta kusii hayndoona

wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan barcelona spain waa baalde oo garabka badaxee daafaca ka ciyaaro haatann ilmuda diportive waxay daabaceysa ciyaaraankan dhanka qabsinka jug kasoo gaartay wuuna soo kabtaaa leeyaha oo ma maqnaan doono kulamada barhena kusoo folle sidoo kaleta barsha waay dalbadeen in lasoo fasaxo si isugu diyaariyakulanka llassico oo dabyaaqada bishan la ciyaaridoona gaar ahaan bishan octoobar waxaan kaloo soo qaalin karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee reer africa ama dalkeen qaaradeen african iraade acon isku aadkiis <laughs> la sameey sidaa ka warqabtiin ayadoo dabcan difaacadayaasha koobka senegal ay ku gurub noqdeen camaron halkaa sidoo kale ma kala fiirshan everycost oo koobka martigeline nigeria koorta loo geliye isku aad xiisa badan ayaa goobta kasoo baxay senegal koobka waxy ku guuleysteen markii ugu danbeysa dishinka la ciyaar waxayna ka qaadeen xulka